bulshada midki wadi lahaa walaalayn lahaa waa magaalada ashruunihii labaad ee xisbiga wadani oo maalmihii u dambeeyay ka socday magaalada Hargeysa ayaa maalintii shalay ahayd waxa lagu doortay hoggaanka cusub ee hoggaamin doona xisbiga rashada shacabka ee wadani xirsi Cali Xaaji Xasan ku xigeenadiisa iyo xubnaha hanti dhowrka xisbiga hadaba mudbaaya caalamiga CBA ayaa telefoonka la dhaqaaday dadweynaha ku nool degmada Ciirifin sidee warkaan hoggaanka cusub ee loo doortay xisbigaasi waxana kamid ah hadalada sida tan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacaygu waa Cabdi Axmed Xasan aniga oo ku hadlaya wadax dhaqameedka degmada Ciirifin oo dayasha ka tirsan waxaan soo dhaweynayaa hoggaanka cusub ee xisbiga wadani waa inaan firfircoon oo dhalinyaraa xisbigaasi waa guul u soo heetay xisbiga wadani isbeddelkaasi wuxuu ku tallaabsaday waxaanay xisbiyadii hore ee ka waaweynaa ku tallaabsan si wacan baan u soo dhaweynaynaa waana la shaqaynaynaa iyo xisbiga loo doortay Xaaji Xasan Cadami oo salaamnaa 499 iyo xubnihiisa ka hooseeya waa hambalyeynaynaa hambalyo gudoomiyihii hore ka tegayna waxaan leenahay geesnimo aad isticmaashay ragannimo leh sidaad u go'aansatay inaad ku wareejisid saaxiibka xirsi iyo xubnihiisa waa salaamnaa 499 waana hambalyeynaynaa waxaan doonayaa inaan halkan ka hambalyeeyo xisbiga rajada shacabka Soomaaliland ee wadani waxaa la odhan karaa wuxuu dhigay taariikh iyo history cusub oo aanay dhigineynin xisbiyadii ka horreeyay ee guunka ahaa waxaan si aad ugu hambalyeynayaa hoggaanka xisbiga cusub sida xirsi Cali Xaaji Xasan haddii Ilaahay ka dhigayo hoggaamin kara shanta sane soo socota xisbiga gaarsiin karana yoolka iyo higsiga ay leeyihiin inay gaadhaan ay ku guuleystaan doorashada 2022 sidoo kale waxaan hambalyeynayaa gudoomiyihii hore ahna Musharax Xamed Axweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro oo aan leeyahay waxa sameystay geesinimo aan ku dhiirin hoggaamiyaasha hadda xisbiyada hoggaamiya sida Faisal Cali Waraabe oo xisbiguna wata kuna dhici waayay inuu wareejiyo xisbiga sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu guuleystay madaxweyne ah xataa laana laga fikirayay inuu noqdo inuu wareejiyo gudoomiyaha xisbiga Xaaji Samax Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddaan kala yar hadlo shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga wadani ee qarsoomay 15 iyo 16 bishii Noofeembar waanu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub ee xisbiga wadani laakiinse waxaanu jeclaa inuu hubiyo inay yimaadaan wajiyo cusub waayo wajiyadu waxay ahaayeen wajiyadii hore ee ku soo fashilmay xukuumaddii hore ee Maxamed Siilaanyo waxaan jeclaa inuu gudoomiyaal cusub xisbiga wadani magacaabo laakiinse waanu hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee u dhacday xafladdii golaha dhexe xisbiga wadani halkan waxaan ka hambalyeynayaa xisbiga wadani anagoo hambalyo ugu diraya doorashadii ay ku doorteen shirgudoonka iyo gudoomiyaha kuxigeenada hoggaamin doona shan qeybood gaar ahaan waxaan hambalyo qaar ugu diraya musharaxa ahaana musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi oo sameeyey tallaabad muraadeed oo Soomaaliland muraadadeedina wax ka taraysa xisbiyada qaranka Soomaalilandna wax ka tari doonta tallaabada maanta uu qaaday waxaan leeyahay mudane musharax hambalyo hambalyo maanta waxa xisbiyada qaranka iyo Soomaaliland muraadadeedu u jahaysay waddo lagu hirin karo oo aanu leenahay xisbiyada kulmiyey u cidna waddada uu jeexay murashax cirro murashaxa xisbiga wadani waa inay raacdaan oo ku dayataan waxaan kaloo rabaa halkan inaan hambalyo ugu diro gudoomiyaha cusub ee xisbiga wadani la doortay sharci mudane xirsi Cali Xaaji Xasan horta waxaan hambalyeynaynaa habka hab siyaasadeedka Soomaaliland ee dimuqraadiga waa fiican yahay waana qaaday meel fiican buu marayaa axsaabta iyo sida loogu tartamayo waa hab wanaagsan geeska Afrika oo dhan Soomaaliland iminka waa ka tilmaaman tahay oo waa wadan horumar ka muuqdo markaan u soo dogo arintan xisbiga wadani ee iminka dhacday anigu arinta waxaan u arkaa arin lagu degdegay oo aan waqtigeedii munaasabka ahaa dhicin wareejinta gudoomiyaha maadaama siyaasadda Soomaaliland la yaqaan oo
ilaahay uu ninku deey madaxweynaha horta isku hubsado oo ku fadhiisto dii lama dhiibi jirin. Marka inuu dhinac ka eegno beesha caalamka iyo waxyaabahaas waxay odhanayaan dimuqraadiyad baa Soomaaliland ka dhacday oo waa ka xagga waxbay ka tahay, laakiin xaggii ciro arrinta anigu waxaan u arkaa arrin odayga uu ku degdegay oo odayga nagala tashaday ahayd. Halka waxaan rabaa maanta inaan uga hambalyeeyo madaxda xisbiga Wadani ee ugu horeeyo Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiye maamulka cusub ee hadda la doortay uu ku xigo Xirsi Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay dadaalka quruxda badan, siyaasadda madax furan ee aad muujiseen, hambalyaan idin leenahay. Maamulka cusub ee hadda la doortay dhammaantood waa hambalyeynayaa, dhammaantood shacabka taageerayaasha xisbiga Wadanina waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo, guul ayaa soo hoyatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore aada baan u soo dhoweynayaa isbeddelka gudoomiye Ciro uu ka sameeyey xisbigii Wadani. Waxa uu sameeyey waxaan weligood cilisamayn madaxdii ka horreysay. Marka gudoomiye Ciro arrin aada u adag buu ku dhiiraday, arrinka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Haddaan nahay bulshooyinka degmada Ceylafeyn, gudoomiye Xirsina, gudoomiyenimada xisbiga aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay gudoomiye kusoo dhowo xisbiga, insha allah waxaan u diyaar garoonaynaa doorashada 2022 ee ka dhici doonta Somaliland. Insha allah xisbiga Wadani waxaan u rajeynayaa guul insha allah. Aad iyo aad baan u salaamayaa gudoomiyaha xisbiga Ciro, waxaan kaloo salaamayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gudoomiyaha xisbiga 5 sano ee soo socda. Xisbigu aad iyo aad buu u tallaabsaday, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Nin wax qabanaya oo mustaqbalka xisbiga Soomaaliland wax qabanaya ayaa loo dhiibay. Aad iyo aad baan u salaamay. Magacaygu waa Cali Axmed Saalax, anigoo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan degmada Ceylafeyn. Waxaanu halkan hambalyo aan la soo koobi karin aan u maraynaynaa isbeddelka degdega ah ee ku dhacay xisbiga Wadani. Gudoomiyaha loo doortay 5 sano ee soo socda inuu xisbiga Wadani ka noqdo gudoomiye, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu leenahay hambalyo hambalyo isbeddelka degdega ee aadka loogu farxay xisbiga Wadani. Siyaasadda ala in midna la beddelo, laysna doorto, isbeddel la dhaco. Xisbiga Wadani waxaanu aad ugu taageeraynaa xisbiga maadaama nin dhalinyaro yahay. Haddaanu nahay dhalinyarada degmada Ceylafeyn, aad hambalyaan la soo koobi karin baan isbeddelka dhalinyarada Soomaaliland u horseedka ii yimi. Aad baan ugu horseedaynaa. Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed, CBA Ceylafeyn. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.